kulanti wanaagsan daawadayaal barnaamijka qubanaha v o a ee toddobaadkan qodobada aannu idinkugu hayno waxaa ka mid a waddamada reer galbeedka oo cunaqabateyn saaraya ruushka kadib markay ciidankiisu ay galeen bariga dalka ukraine doorashada soomaaliya oo mar kale u eg in ay dib uga dhacayso wakhtigii ay ku heshiiyeen madaxda soomaalida oo toddobaadkan ku eg hay-adda i m f oo ku hanjabtay inay lacagta joojin doonto haddii ay mar kale doorashooyinka dib u dhac uu ku yimaado falanqayn ayaanu arrintaas idinkaga haynaa. aan ku bilownay doorashada soomaaliya ayaa mar kale u muuqata in jadwalkii lagu heshiiyey ee 25-ka Febraayo ay dib uga dhici doonto ilaa iyo 100 kursi ayaa weli dhiman in lagu soo doorto magaalooyinkii loo cayimay. deeqbixiyayaasha gaar ahaan hay-adda i m f ayaa ku hanjabtay in soomaaliya ay lacagta ka joojin doonto haddii ay mar kale doorashooyinku ay dib u dhacaan. Maraykanka ayaa iyaguna hore u sheegay in loo baahan yahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto cidda carqaladaysana ay cunaqabateyn la kulmi doonto. Haddaba doorashadan maxaa loo dhammaystiri la'yahay? Maxay tahay caqabadaha hortaagan in la dhammaystiro? arrimahaasi waxaa nala falanqaynaya Professor Afyare Cabdi Cilmi, agaasimaha Macadka Heritage oo ku sugan magaalada Edmonton ee dalka Canada. Professor Afyare, ku soo dhowo barnaamijka qubanaha v o a. Waad mahadsan tahay Falastiin. Mar kale ayay hadda muuqanaysaa in dib u dhac kale uu soo wajahayo doorashadii xubnaha aqalka hoose ee lagu heshiiyey in lasoo dhammaystiro 25-ka bishan oo 3 xisho un ay ka harsan tahay ilaa iyo 100 xubnood ayaa weli dhiman. maxay tahay caqabadaha dib u dhigaya dhammaystirka doorashada? Horta waa mahadsan tahay. Horta 4 maalmood ah, hartay 4 maalmood waa waqti dheer. Adduunka doorasho markii laga hadlayo wax ah waxaaba maalin baaba lagu qabtaaba mid taa ka badan, laakiin hadda waxaa yaala waxa waaye mid dadban ooba hadda dhaqanka meesha yaalaana uu yahay maaragtay dhaqan oo soo magacaabis lasoo magacaabayo qofka. Marka wax oo aan ahayn rabitaanka dadka maamulaya oo aniga hadda ii muuqda ma jiraan oo hortaagan yacni in arrintan la gebagabeeyo. Sideedana markii horeba ma ahayn 2020 Sebtembar lagu heshiiyey nidaamkan dadban in ay hadda 14-15 maybe bilood ay qaadato. Wax aan ahayn inaan la rabin mooyaane si kaloo hadda loo macneeyo malaha, waqtigaas waxba laguma qabo waayo kabaasiti xumo ama tabar xumo ma jirto, tabar darra ma jirto. Waxaan kaloo jirin sidoo kale gef oo aan loo qasdinna ma jiro meeshaan. Marka waxaa jira wax oo ay ula kacsi ah dadka maamulaya ay ayagu ugu talagaleen inay sameeyaan oo ahaa inay raajiyaan oo ay ka gororiyaan dan markaas ay ayaga leeyihiin ay meeshaa kasoo dhiraandhiriyaan. Ujeeddadu waa iska intaa ama qof ay rabaan. Marka hadda waxaa 100 ka hartay, marka la fiiriyo meelaha ay ku kala hartay, horta waa qof walba madaxaaga mara ku xiro ama cimaamad ku xiro waa la dhammayn karaa. Weli an waxaan aaminsanahay in lagu soo dhammayn karo waqtiga, hadday wax haraana wax yar ay harayaan. Marba haddii 180 xagga looga degana waxaan u malaynayaa dee waa iska hidadi iyo ka dabageey iyaa nala ka tegina imaan doonta. Laakiin hadda inta kooranku uu ka buuxsamay wax rabitaan aan ahayn oo hadda hortaagan runtii ma jiraan. Laakiin hadda Professor Afyare, marka aad fiiriso meelaha doorashadu ay ku hartay oo walwalkana laga qabo, waxaa ka mid a 16-kii kursi ee la filayay gobolka Gedo in lagu qabto tusaale ahaan, oo Jubbaland ku harsan, iyo 22-kii taallay beledweyne oo tiro yar ay kasoo gudubtay welina qaar ay harsan yihiin, lagana yaabo inay caqabado ay ka iman karaan. Ma soo bixi kartaa caqabada hadda guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ay qabaan waa ay jirtaa, laakiin caqabad weyn oo hakisa doorashada ma kuu muuqataa inay soo bixi karta haddii aan kuwan yaryar hadda laga gudbin oon xal loo helin? Horta labada meelood way kala duwan yihiin. Marka runta loo hadlo, beledweyne iyo Garbahaarey labadaba dowladda dhexe ayaa xoog ku leh oo maamulaysay waxa ka dhacaya. Beledweyne marka dowladda dhexe waxay isku heshay taageerada maamulka iyo guddiga ayay isku heshay, dabadeedna ciidan iyo awoodna way isticmaashay, way maquunisay. Marka caqaba ayada doorashadana sideedabana xataa kuwa kasoo horjeeda doorasho inay meesha ka dhacda kamay soo horjeedine
arrimo kale oo maaragtay grievance ee qabeen marka waxaan u maleynayaa arinta baladweyne way iska soo dhamaatay ama xoog ku dhamaato ee qasab ama qancin ku dhamaatay sibay u soo dhamaatay waxaan isleeyahay uun waxaas rabitaanka iyo natiijada la rabay iyo qofka la rabay sida loo soo saaraa iyo farsamayntaas unbay hadda ayagu u haystaan maahane caqabad kale oo hadda weyn oo hortaagan ma jirto laakiin waxa runtii arrin weyn ah oo laga siyaasad ahaan in loo xaliyo u baahan waa arrinta garbahaare waayo maamulkii iyo guddigii dhinacay isla jiraan dowladdii dhexe oo awoodda markaa haysatay maamulka gobolkan ka wada yani dowladdii dhexe gobolka waxaan ka wadaa hirshabeelle sorry jubbaland iyo guddigiina dhinacay isla jiraan awooddii rasmiga ahayd ee meesha ka jirtay ee maamulaysay iyo dowladdii dhexena dhinac kale isla jiraan oo madaxdeedii ah marka meeshaas ayada waxay u baahan tahay isfaham siyaasadeed in laga gaaro oo sida magaalooyinka kaloo labaad loogu qabanayo loogu qabto waayo dadku dhaqaale iyo nolol iyo waxbay ka helayaan haddii ay magaaladu maaragtay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed uu ka bilowdo marka saasay ana ila qumantahay in arrintaa xal siyaasadeed kama maarmi doonto markaa fiirisa hadda sanadkii lixaada u bilaabmay madaxweyne farmaajo afar sanuun ahaa muddo xileedkiisii beesha caalamka digniino badan ay soo saartay marar badanna dib u dhacaa ku yimid hanaankii doorashada iyo geedi socodkeedii beesha caalamku hadda hanjabaadiyay soo saarayaan waxay leeyihiin tallaabooyinaan qaadi doonaa maxay samayn doonaan beesha caalamka oo laga filayaa marka ay dhammaato waqtigii loo qabtay in lagu soo afjaro doorashooyinka hadda socda ee aqalka hoose horta aniga inta ama aan filayo waxa aan filayo waxaawaaye wax way soo saari doonaan liis ama ay leeyihiin fiisadaan ka joojinay ama wax noocaas oo kale qoladan maraykanka marka laga qiyaas qaato kiiskii uganda markii doorashadii dhammaatay kabacdi ayay waxay soo saareen magacyo ay leeyihiin maaragtay magacyadaas dimuqraadiyadda ayay waxay ku yihiin caqabad marka americana ma imaan karaan akaunadooda iyo waxooda marka hababkaasoo kaleeto habab bareshara waa dhici kartaa waana filayaa aniga even haddaysan hadda inta doorashada lagu jira soo saarin inta soo socota inay soo saaraan waa u badan tahay waxa hadda ku qasbay oo maaragtay qoorqabad hadda doorashada ku gelinaya ama magacaabista ku gelinayana waaba international communityga oo leh ayaga haddii waxaan ay sii socdaan aida money ama lacagtii oo ka imaanaysay IMF-ta iyo world bankiga ma sii soco karto sababtan arrintan waa in aada loo fahmo falastiin ma aqaan waqtigaan haysana intuu la eg yahay haddii dadkan deeqbixiyaalka ah lacagta ay awal ayagu bajetkooda intay ku daraan ay ka bixi jireen ayay waxay rabaan inay ka bixiyaan aida money ay ka bixiyaan world bank iyo meeshaa ka bixiyaan waa iska dayn nooc kale ah oo iska khafiifa marka lacagtaas haddii aanay soomaalidu markaa wixii laga rabay la kulmin waxay qasab ku noqonaya ilan dalkii waa inuu jira in ayaga bixiyaan marka bresherka meeshasoo ka imaanayaa ay leeyihin ilow waa in arrinta la sameeya aada umahadsan tahay kaas waxa uu ahaa brofesor afyare cabdi cilmi agaasimaha macadka heritage oo qadka skype-ka noogu waramayay isagoo ku sugan magaalada edmonton ee dalka canada dalalka reer galbeedka oo maraykanku uu horeeya ayaa cunaqabateyn adag saaraya dalka ruushka kadib markii madaxweynaha ruushka uu si madax bannaan u aqoonsaday labada gobol ee bariga ukrein ku yaala sidoo kalena ciidamadiisu ay gudaha u galeen bariga ukrein madaxweyne valadimir putin wuxuu u muuqdaa hogaamiye doonaya inuu soo celiyo awooddii midooda soofiyeeti wuxuuna meelo badan oo dunida ah oo afrikana ay ku jirto uu la sameeyey xiriir uu ku xoojinayo wadashaqaynta militari iyo dhaqaale ee qaaradda afrika la leeyahay saameynta ruushka ee afrika ayaa walaac ku abuureysa wadamada galbeedka warbixintan waxaa diyaarisay wariyaha v o eda carol kenisberg waxaa soo jeedinaya cabdixakiin maxamuud shirwa calanka ruushka ayaa ka babanayay caasimadda burkina faso kadib afgembigii militari ee dalkaasi ku yaala galbeedka qaaradda afrika ka dhacay waxaa la daahfuray taallo laga sameeyey dalkana afrikada dhexe dhaca sannadkii hore waxaana ka dambeeyey ciidamo ruushku taageerayay oo dadka rayidka ah difaacayay kuwani waa calaamado muuqda oo muujinaya soo ifbaxa ruushka ee qaaradda sannadkii 2019-kii kulankii afrika iyo ruushka oo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha ruushka iyo madaxweynaha ruushka valadimir putin ayaa caddeeyey in afrika ay hadda tahay muhiimadda ruushka waxaa la ysku raacay kulanka
إلا سمية هنان عصوب أو لغة وضحد ليه قاب كايو وضا شقين ايانا روشك اي افريكا كولان كالباد ايان لغو بالما ين لغو قبتو مغالا دا سانت بيتسبيرغ بيشو اكتوبر اي سان سوحطا كي اوري وحاو كرد عاي سوشي وحونا كيني هشيسي سياسي دي دي وليبا كوردين عيادة هوبكا بيراها تمرتا يوليبا وحيابا كرا موسكو ايا سندي ودن بي يسو چيدني سيه دلبكا كو ادن وضا شقين عانا اي لسعون وحاو بوتين قو يارا اي كو سياسي دي دي دانا كالي واي رقل بيتكو كلي يهين عما اي كسو رغيم Russia provides as Rusku waxay ka bixinayaana sidii midowgii Soviet-iyo hore aragtay kale wadamada qaarada Afrika hadii ay jirto waxa ay wadaagaan waxay hadda Rusku sameynayaan iyo waliba wixii midowgii Soviet-iyo hore sameen jiray waa mid isku mid ah oo ka dhan ah dacaayadaha reer galbeedka Isbalaarinta milishiyadka Islaamiga ah iyo waliba rabshadaha kale ee qaarada Afrika ka jira ayaa fursad u abuuray military-ga Ruska dalka Mali waxa ay si qorsheysan inay dhimaan ciidamada dalkaasi ka jooga Francisco hore u gumaysan jiray ayna muddo ku dhow 10 sano iska kaashanayeen la dagaalanka argagixisada qandaraas leeyahay military oo gaar loo leeyahay ayaana ka gacan siinaya Moscow inay gaadho ujeedooyinkeeda Afrika sida ay sheegayaan reer galbeedka xaaladda la socda waxaana kamid qandaraas leeyahaasi dagaalyahanka ka tirsan kooxda Wagner oo la sheego inuu maamulay Yevgeny Prigozhin oo ku dhow Putin inkastoo Putin dafiray inuu xiriir la leeyahay kooxdan balse khabiirada arrintan la socda ayaa sheegay in ujeedo walba laga lahaaday in natiijadu ay tahay in meel walba ay kooxdan gasho ay dhibaato raacdo Every place we've seen meel walba oo dunida la geeyay ciidamadan Wagner iyo Afrikaba sida Liibiya, Suudaan, Mosambik, Central African Republic waxaanu aragnay inay xasilooni darro ka dhaliyeen. Joseph Ziegler oo ka tirsan Maxadka Africa Center for Strategic Studies ayaa sheegay in calooshada u shaqeystayaashan ay qayb ka yihiin xeeladaha cusub ee Ruushku uga faa'iideysanayo hoggaamiyeyaasha daciifka ah ee Afrika, iyadoo taasi beddelkeedana ay ka qaadanayaan dhaqaale ama waxyaabo kale faa'iido u ah, waxaanay caawinayaan dadka sare. Muwaadiniinta caadiga ahna danka ma galayaan. Waxay Ruushku sameynayeen waxay ahayd geynta calooshada shaqeystayaal, wararka beenta, fargelinta doorashooyinka, hubka oo khayraada kale lagu bedelanayo, iyo qandaraasyo aanan daafurnayn. Qaramada Midoobay waxay baaraysaa wararka ku aadan xadgudubyo xun oo xuquuqda aadamaha oo ka dhacay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe taasoo ay geysteen ciidamo gaar loo leeyahay oo military. Dalka Mali oo hogaamiyaashii afkanbiga military ee sanadkii 2020-kii waxay keensadeen tababarayaal military iyo waxa ay Mareykanka iyo Faransiisku ku tilmaameen kooxda calooshada shaqeystayaasha ah ee Wagner. Qaar ka mid ah dadka Mali ayaa ku soo dhaweeyay kooxdan iyagoo lulaya calanka Ruushka. Taasi ma ahayn oo kaliya in ay u riyaaqayeen xiriirka taariikhiga ahaa ee midowgii Soviet-iyo hore balse waxa ay dadkani ka daaleen ammaan xumada jirta. Ruushku ma aha dowladda shisheeye kaliya isku dayaysay inay ballaariso saameynteeda Afrika. Qaaradan oo leh khayraada kala duwan iyo weliba dhalinyaro soo kacaysa, aqalka cad ayaa qorsheynaya kulan labaad oo Afrika iyo Mareykanku ay yeeshaan dhammaadka sanadkan. Midowga Yurubna waxay ku dhawaaqeen maalgelin cusub oo adeegyada bulshada oo ku kacaya 127 bilyan si ay uga falceliyaan qorshayaasha Shiinaha ee dhismaha wadooyinka. Shiinaha ayaa ahaa saaxiibka ugu weyn ee dhaqaale ee qaaradda Afrika 10 sannadood ee u dambeeyay. Toddobaadkan waxaa la xusay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Luqadda afka Soomaaliga ayaa ka mid noqonaysa luqadaha laga cabsi qabay in ay dabar go'aan, maadaama adeegsiga erayada afafka qalaad uu ku soo badanayo afka Soomaaliga. Waxaana dadka khubarada luqaddu ay sheegayaan inay taasi keeni karto in luqadda Soomaaligu ay lunto. Warbixintan waxaa noo soo jeedinayaa Jaafar Kukay. Maanta waxaa dunida laga xusayaa maalinta afka hooyo. Inta badan dhulka looga hadlo Soomaaligana waa laga maamuusay. Afyahanada munaasabadahaasi ka qayb galay iyo kuwa ka hadlayba waxa ay hoosta ka wada xariiqeen in Soomaaligu uu halis waajahayo haddii uu ku sii socdo dhabbaha uu hadda hayo. Qaarkood waxa ay tilmaameen in afku uu tabaaleysan yahay, erayada qalaad ee sida xawaaraha ah ugu soo biirayana ay dhici karto in ay beddelaan aqoonsiga Soomaaliga. Erayada tasoobiyo afku inuu agoon yahay aqoonyahan tilmaamiya abwaankaama qaarinina kuma adeersanaysa.
Afyaqaanadu waxa ay rumaysan yihiin in afka hooyo uu halis ugu jiro dhimaal iyo dhalan rog, oo ah in ereya shisheeye ay barabixinayaan kuwii hooyo, kuwa kalena la doorinayo, labadaasoo naafayn kara Soomaaliga. Imika waxaad odhanaysaa chance kuma hayo, waa English. Waxaad odhanaysaa fursad kuma hayo, waa Carabi. Laakiin af Soomaaliya kansha la odhan jiray, kansho. Kansha kuma hayo. Waqti baad qaadanaysaa. Waqti baleeg. Bal waqti eeg. Waxaad leedahay milay, waxaad leedahay xilli, waxaad leedahay aamin, waxaad leedahay goor, waxaad leedahay waa, waxaad leedahay beri. Intaasoo dhan maxaa dilay erayga waqti? Xilligan uu horumarku heerkiisii ugu sarreeyey gaaray ifkan aanu ku noolnahay ayaa qalabka lagu xiriiro ee soo kordhay waxa uu afka ku keenay dhib iyo dheef wada socda. Dadka qaar ayaa rumaysan in ereya badan oo aan loo baahnayn jiritaanka afkana halis gelin kara ay dhallinyaradu qoraan. Laakiin qaar ka mid a dadka afka u dhundaloola ayaa qaba in horumarka soo kordhay ay dheef badan ku lamaan tahay. Af Soomaaligu ma guurayo, maanta meel fiican buu marayaa. Inkastoo waxyaala dhimaala iyo dhalan rog ay jiraan, Soomaalidu meel joogto maanta wax inta badan waxbay qortaa. Waddan adduunka u malaymaayo inuu inala jiro ummad dhan oo social media laga qiyaas qaada karaa. Ha jireen qoraalladii iyo xeerarkii waxa la qaldo, laakiin Soomaalidu meelay joogaanba waxay adeegsadaanin af Soomaali qorayaan. Ninkii baadiyaha joogayba maanta wuxuu qoraya lambaradii ku dhawaaqaya oo qoraya oo maasid kuusoo diraya. Marka laakiin waa u baahan yahay afka Soomaaliga wuxuu u baahan yahay in la siiyo oolimaad. Hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan waxbarashada sayniska iyo dhaqanka ee marka magaciida lasoo gaabiyo loo yaqaano UNESCO ayaa 23 gu' ka hor warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Soomaaligu uu ka mid yahay afafka qarka u saaran in ay si buuxda u dabar go'aan. Abwaan Siciid Saalax oo aqoon durugsan u leh afka ayaa ku doodaya in Soomaaligu aanu si fudud ku guuri karin. Dabargo'u wuxuu soo maraa tallaabooyin. Mar waxay sheegaan 6 heer iyo 7 labadaba. Waa marka dadkoodu dhaqan yahay. Hase yeeshee luqadi waxay dabar go'daa oo ay ku dhammaataa marka wax ku hadlin la waayo. Waxaa la isla qiray in horumarka afka Soomaaligu uu hakad weyn ku jiro, isla markaana aanu helin cid sii kobcisa oo waxyaabaha soo biira si aqoonaysan u soo guurisa. Hase yeeshee weydiintu waxa ay tahay sidee afka agoonnimada looga saari karaa? Afka adeega iyo afka aqoontu waa kala labo. Waxay lagu toosi karaa haddii afka aqoonta la badiyo, haddii dugsigii ugu horreeyey ilaa markiisa dambe waxbarashadiisa la wado, haddii la adkeeyo dadka ku adeeganaya macnaheedu si professional ah uu qof bartay oo uu ku hadlayo marka idaacadda iyo saaxiibada kaala hadlaya ama meelka jooga wax baahinaya, waa inuu qof barashadaa soo maray oo garanaya siduu u oranayo iyo eraygu siduu u samaysmo. Dadka ka naxa afka Soomaaliga iyo heerka liita ee uu hadda gaaray waxa ay ku dhaliilaan aqoonyahanka afka in keliya ay hurdada ka soo kacaan xilliyada la maamuusayo oo inta sannadka ka hartayna ay iska hurdaan, taasoo ay rumaysan yihiin in afku aanu ku badbaadi karin. Ugu dambayntiina, bulshada carbeed ee reer guuraaga ah ee ku nool saxaraha Najaf ee gudaha Israa'iil ayaa raadinaya aqoonsi ay u helaan deegaanada ay degan yihiin. Bishii hore ee Janaayo, saxaraha waxaa ka dhacay isku dhacyo rabshado wata oo ka dhex qarxay qowmiyaddaasi iyo booliiska Israa'iil kadib markii dowladda Israa'iil ay kumanaan geed ku beertay dhul ay bulshadan reer miyiga ihi u haysteen inay iyagu leeyihiin. Linda Grestein iyo Ricky Rosen ayaa warbixintan ka soo diray tuulada Al-Sarnuukh ee saxaraha Najaf. Waxaa soo koobaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Isku dhacyadan u dhexeeya dadka ka soo jeeda carabta beduwiyiinta iyo booliiska Israa'iil ayaa ahaa rabshadihii ugu darnaa ee muddo sannado ah. Dowladdu waxa ay sheegtay in keliya uun ay geedo ku beeraysay dhul ay dowladdu leedahay, balse dadkan reer guuraaga ah ayaa tallaabadan ku tilmaamay dhulboob loogu talagalay in dhul kale oo iyagu ay leeyihiin looga qaato. Ilaa iyo hadda, 300,000 oo carabta reer bedwiga ah ayaa ku nool saxaraha Najaf ee koonfurta Israa'iil. Ilaa iyo 60,000 oo ka mid ahna waxay ku nool yihiin 35 tuulo oo loo yaqaano kuwa aan la aqoonsanayn.
waxa uu yiri tuulooyinkani waxa ay jireen xitaa ka hor 1984-kii laakiin dawladdu uma aragto deegaan sida ay dawladdu qabto kuma jiraan khariidada taasina macnaheedu waa in aysan jirin adeeg gola deegaan wadooyin biyo iyo koronto ilaa 6,000 oo badweyn ah ayaa ku nool tuulada aan la aqoonsanayn ee Al-Zarnuuq intooda badanna waxa ay ka soo jeedaan hal qoys oo halkaa ku noolaa ugu yaraan 5 faa xaaladu waa ay adag tahay halkan ma haysano biyo korontadana waxaan haysanaa oo qura tamarta cadceedda ma jiraan wax kaabayaal ah sida dhuumaha bulaacadaha marka roobku uu da-ana waxaa jira dhoobo badan oo caruurtu ma tegi karaan iskuullada maadaama deegaanka oo dhan loo arko mid sharci darro ah cagafcagafyada Israa'il ayaa si joogto ah u dumiya guryaha halkan ku yaalla waxa uu yidhi kuwaasi xaqiiqdii waa haraaga burburka mid ka mid ah guryihii la dumiyey waana gurigii walaalkay waxaa la dumiyey 2018-kii xaqiiqdii tani waa natiijada siyaasadda Israa'il ee burburinta guryaha badweyinta ee loogu yeero kuwa aan la aqoonsanayn waxa aan goobjoog u ahayn burburinta in ka badan 3,000 oo guri sanadkii tegey marka tani waa mid ka mid ah xaaladaha xanuunka badan ee aan ku arki karno bulshooyinkeena markii ugu horreysay taariikhda isbahaysiga dowladda Israa'il ee hadda talada dalkaasi haya waxaa ka mid ah xisbi carbeed oo uu hoggaamiyo Mansuur Cabbaas waxa uu ballan qaaday inuu hagaajin doono xaaladaha nololeed ee badweynta oo ay ka mid tahay sharciyeynta 35 tuulo ee aan la aqoonsanayn dhowaan ayay dowladdu u codaysay in ay aqoonsato 3 ka mid ah balse waxa ay doonaysaa in ay burburiso kuwa kale oo ay ka mid tahay Al-Zarnuuq siyaasadaha dhammaan dowladihii hore ee hayay talada Israa'il ayaa ahayd in dadka reer badweyn loo dejiyo magaalooyinka ay dowladdu dhistay hase ahaatee badi dadkani ayaa sheegaya in aysan marnaba ka tanaasuli doonin sheegashada dhulkan miyiga ah intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii qubanaha v o a ee toddobaadkan wixii fakar iyo tala aan noogu soo dira ciwaankeenna qubanaha @voanews.com intaan dib u kulmi doonno mar kale waa bahda qubanaha v o a oo idinla sidaa iyo nabadgelyo